الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون ولالو ما أنت هذه سبعة مقشي قدومي دقمدة قريولي أي قريولة قرح أي لبك سبين نمكا دي الشباب هذه قدومية مركا شيكا بعوص أي قريولة قرح سيدو دعي بالفافاين كبحي قدومية أنيقا إيا عساقا إيا قدومية قولكا إيا تطبول الدقمو وحاكم مغنين دقمدة نفنتي عاصمة دولة كوميلغاركا دولة قبلات كونفور قلبات سيمنار أي نوغو عبي وزارة أريما قدا دولة دولة قبلات كونفور قلبات واسوان نغونا إسين نوالا نفسوان نغونا قدومية الشرع يوتغي مغا دقمدة قريولي ما أنتنا كل تعمل ومعركتي een jeengad labkeeda ayaa waxaa lagu qariyay runtii miino meesha la galiyay halku ku dhacay qaraha lagu dilay gudoomiyaha dowladka magaalada miyaha masoo aniga tusiga qoyili hadii u taqaan ma garanayo qoyili runtii laba buundo ilaa hal buundo hore iyo buundo dambe ee kulli tamaal oo buundo u dhaw oo runtii hadda dhulka dhul beereeyo kanaal la waaye marka meel oo jeengad oo maaragtay oo marka oo maaragtay agtiida loo galiyay kulli ما هو سعود مركم بيسوى إن ماشوا كنا سنة يقدم يا كل التماشي إنه في مركز مصاف بيستون بعليش واتهاي وإن إم سقفة لجري يتقدم يا أسكري أيام لجري ري وأنا ربع أنا نقول تعسيه دمان أمة الصومالية بارهان شغل بخاصة بارهان غير خريولي سي بارهان إهلا يا قرابة السيف غير سلطان أنا أقول تعسيه أنا ربع هذا ورالك الناس يبع علي حسن إبراهيم وجري الله نحرش dad kale waxa la soo gaartay ma jiraan oo kamid ilaaladiisa iyo dad kale oo kaag dhawaa askari ayaa la dhintay asagana waxa la leenaa ilaahay uu naxariisto shakhsi noocee ah ayuu ahaa gudoomiyaha gariyooda gudoomiyaha sayid cali oo aan in dhalinyaro runtii aqoonyahana ee degmada qoryooli ku dhashay dugsiga sare uga baxay degmada marka runtii halgankii 2002 aan xamar iskala bilaawnay runtii anoo ah gudoomiyaha ku xigeenka amniga gobolka shabeelada hoose asoono uu yahay gudoomiyaha ku-xigeenkii degmada qoryooley dee halgankii aan ka bilaawnay muqdisho afgooye lambar konton eel wareego shalaambood ilaa intaa meesha la tegaayay halganku qayb ka ahaa waxaana la dhihi karaa dee maaragtay rag culus oo gobolka shabeelada hoose ku dhintay ayuu qayb ka ahaa maanta ugu dambeeyey maantana waxaa la ilaahay oo naxariistay gudoomiyihii kulliita marka gudoomiyaal badan aan kulliita hadda meesha ku dhintay oo 2008 ilaa saacadda maanta u dambeysa dee gobolku mas-uuliyiin ku dhimanaye hadda dhimashaduna mar haddii dagaal lagu jiro hadda dhimashadu way imaanaysaa qof walba ajalay leedahay wayna dhimanaysaa hadda ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jannatul firdowse inuu geeyo annagana gadaashood nama fidnay hadda dhow miyuu xilka qabtay mise sanado badan u hayay xilkan wax badan ayuu hayay gudoomiyaalka degmooyinka hadii wax badan uu hayay ninkaana ugu yaraan waxaan isleeyahay waa 4 sano ama 5 sano ka badan waxay waa gartay waxaa jirin sidaan oo kale qarax loogu dilay sidaa sheegtay gudoomiyihii marka amni darada koonfur galbeed ka jirta maxay abuuri kartaa haddii sidan ay ku sii socoto horta meel dagaal ka jiro waa ogtahay inaad amni ka jira sidii waxaa la rabaa in la ogaado meel dagaal ka jiro oo dagaal ka socdo dee amnigu waa dareemi kartaa dee amnigii waa la raadinaa waxa dagaalka loogu jiraa waxay wataa in amnigii la helo gudoomiyihii degmada marka allah u naxariisto dee kii oo degla ku dhintay oo kii afguuya dhintay oo gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada dhintay oo gudoomiye ku-xigeenkii amniga aniga iiga horreeyay jiray oo la yidhaha ninka la yidhaahdo maxamuud caraba jiray taliyihii qaybta maaragtay ku-xigeenkii hore aa jiray ku dhintay rag badan oo maamulkii degmada afguuya soo mara dhintay hadda dhimashadu aniga hadda kula hadlaa qarax la ii dhigo ilaa emerkiis aan ku noolahay marka dhimashadu dee mar haddii dagaal lagu jiro dee dhimasho waa xaq waaye bay ogtaa ayaga naftir kuwada siday hadda maaragtay hiiraan u bilqan yihiin waa arkaysay marka dee dagaabar hadda meesha ka baa dee abdi wax la yidhaha ma jiraan waa laysdila amniga gobolka habacsanaan weyn ayaa ka jirta maxay tahay sababta laamaha ammaanku igu mashquuleen ama amniga ay u xaqiijin laayihiin iyadoo ciidamo fara badan gobolka ay joogaan oo ka tirsan dowladda iyo kuwa koonfur galbeed kuwa atmisna ay joogaan wararka gobolka horta amni waa ka jiraa oo dee sayid cali in muddo gudoomiye ka ahaa dee qof unbaa ajishiisa dhacaysa dee waa la socdaa inkastoo goobaha qaar ay kala xiran yihiin waxyaabaha hadda maaragtay dadkii soomaaliyeed ay u kacdanaa waxay wataa dhibaato guud oo ummadda soomaaliyeed iska haysata insha allahu tacaala waxaana kamid noqon doonaa dadka maaragtay halganka ka qayb gala insha allahu tacaala koonfur galbeedna ma noqon doonto mid ka hartay insha allahu tacaala maamul goboleedyada kale koonfur galbeed dhowaan waxaa ka bilowday howlgallo al-shabaab looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin intay marayaan shabeellaha hoose markaan eegna howlgalladaasi ma ka bilowdeen mise waa weli shabeellada hoose kamaa baxday howlgalkana baxday shabeellada hoose waana soconayaa
hooso waaye markay bilaabataan ka hadli karnaa hadda inaan korda amarro. Dhinaca kale, howlgallada halkay marayaan shabeellaha hoose ma jiraan degmooyin ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen ama ay kaabiga ku hayaan degmooyin badanaa jira? Waxaan dadku yidhi mugta howlgalku waa socdaa oo de waa arkaysay meesha layidhi Jambaluul iyo maarata Basra inta u dhexeeda iyo Alifuug iyo Baaldoosarka waxa ka socda waa ujeedaa. Waxa waaye dee howlgalku waa socdaa, hadda meel buu ka socdaa in lays waafajiyeen oo ku diwaan doona haddii la yidhi. ugu dambeyntii waxaa jira wadooyin go-doonsan sida horey looga dhawaajiyey baydhabo guddoomiyaasha degmooyinka kuma tegi karaan safarka dhulka ah. wax oo qorshaha ma jiraan oo inkaga aadan inaad wadooyinka isku furtaan shabeellaha hoose si markii aad doonaysaan inaad baydhabo tagtaan aad safar dhulka ku tagtaan? wadooyinka baa ka hadlaysaa gobolka dhan ayaa waxaan ka shaqaynaynaa insha allahu tacaala diilaara inuu nabad noqdo. state-kana waxaan insha allah iska kaasha doonaa saddexda gobol inuu nabad noqdo. marka waa shaqo socota waaye. marka waxaad ogtahay inaa isweydiinama waxaalaa intay dhimato allah ina haraysto foorshada ladoosana waxaalaa u diyaar garoobaan inay maaragtay ummadda maaragtay isxoraynaysa inay ka mid noqdaan.